2023 May oo ku beegan Isniinta maanta waxaa guud ahaan deegaanada Soomaaliland looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka taasoo shacabka Soomaaliland ay ku jaangooyinayaan masiirka 5 sano ee soo aadan ee deegaanadaasi doorashadan ayaa ah mid lagu dooranayo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland waxayna socon doontaa waqti aad u badan iyadoo shacabku durbaba ay galeen safaf dhaadheer oo ay ku doonayaan in codadkooda ay bixiyaan hadaba telefishanka CBA TV ayaa muqalbahiisa la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inagoo hor dhignay su'aal oran isa maxaa laga baran karaa doorashooyinka ay u dareerayaan dadka shacabka ah ee ka bilaabmay deegaanada Soomaaliland waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo aragtiyahooda ku cabiray sida ay u arkaan horta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad iyo barwaaqo iyo basbas baan uga baryayaa waxaa soo haray ummadda Soomaaliland oo maanta doorasho u dareertay Soomaalida kale inay ku dayato oo sida wax loo dooranayo iyo sida laysu diiwaangelinayo iyo sida amniga looga dhigayo inay ku dayato ayaa loo baahan yahay inaanu maanta taagnaano 3425 iyo aanu taagnaano erga kontola ayaguna maanta ay marayaan heer ay isku doortaan sida aan reer Yurub xataa isku dooran Maraykantii ka dhacday mid ka fiican ay keenaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo ayagana Allah u siyaadiyo annagana Allah na garansiiyo inta iyada koonfur jirta annagana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay heerkaana gaarsiiyo aragtida haddaan ka dhiibto doorashada maanta looga dareeray ee Soomaaliland marka koowaad waartu waa hambalyeynaya shacabka reer Soomaaliland waxaan isleeyahay maanta waxay gaareen guul aysan gaarin Soomaalida inta kale waxay gaareen heer xildhibaanka Soomaaliland ka soo baxaya uu noqdo xildhibaan shacab oo shacabku ay gacantooda iyo qalinkooda ku go'aamiyaan marka waxaan isleeyahay waxay gaareen guul ayna gaarin innaga ka reer Muqdisho ahaan iyo Soomaaliya inteeda kaleba runtii waxaa moodaa inaan aad uga hoos uga dambeyno uga dib dhacsannahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Soomaaliland ay saaka doorasho u dareerto inay saaka doorasho u dareerto Soomaaliland doorashada ay qabsanayso saaka wax badan baa yaa laga baran karaa waayo waa maxaa la ii sheegay dad dimuqraatiyadda intii Soomaalidu ay burburka ahayd oo dhan ay ka hirgashay oo ka dhaqan gashay dee qofba qof kale intuu ka wan yahayna waa ka waaya aragsan yahay marka Soomaaliland waxaan leenahay dimuqraatiyadooda iyo nabadooda iyo wanaagooda annaguna waa wanaag annaga la horta khayrka waafajiyo laakiinse waa arrinku doyashale maxaa yeelay muddo 30 sano waxaan u maleynayaa waa markii shanaad ama waa markii lixaad ay doorasho noocaas sameeyaan Soomaaliland horta waan u hambalyeynayna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diraan dad khibrad leh oo naga dhaadhiciya qaabka doorashada waanu kari lanahay qorigii baanu ku dheganahay idinka horta waan aad baan ku hambalyeynayna annagana waxaan doonaynaa walaaladiin baanu nahay oo kala bixila inaad noo soo dirtaan dad aqoon u leh qaabka doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo weliba diinigaba diiniga laftiisa aad ku horumarteen oo culimada waaweyn ba xagga tagoota culimadaada laga dhegaysta waa tabaqooyi iyo tagoofirad labadaba laakiinse qaabkii doorashada aanu kari lanahay runtii haddaan fikrigay ka dhiibto doorashooyinka ay u dareereen Soomaaliland walaalaheen Soomaaliland waxaan oran karaa waxaan ka baran karaa xadaarad waxaan ka baran karaa in dadku ay dareenkooda muujiyaan dadku shacabka ay doortaan madaxdooda wax badana laga baran karaa oo aan halkan lagu soo koobi karin muddo badan ayaa waxaa si weyn loo dhursugayay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland iyadoo shacabka ku nool deegaanadaasina ay si farxadeysan uga qaybgalayaan codaynta waxaana la shaacin doonaa maalmaha soo aadan natiijada shakhsiyaadka ku soo baxa codaynta ay sameynayaan shacabku idaar rasmagne wararka laanta afka soomaaliga ah ee telefishanka CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland
هذا si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees tayo wa telesom